بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا مانتا ودو في ودنا في إثيوبيا عن هول شقو وآذيو كبعدين وحان كسي آذيا ودنا كإنجليسكا وشير مهم أو كساب سمنا الجرين تا أفريكا ودما بدنا كسوق الجريان مدحميات بدنا كسوق الجريان جارهان ودما isku soo wada haysta ee wadanka Uganda madaxweynaha Museveni madaxweynaha wadanka Rwanda iyo Tanzania iyo Ghana marka barnaamijka soo saabsan yahay maalgelinta Afrika waxa marka farxad ino ah in Soomaaliya ee cid kale oo qayb gala soo marti qaan ay tahay Puntland muhiim buuno yahay maadaama aanu ku dhawaaqay Puntland inay u furan tahay ganacsi iyo maalgelin marka in hay'adaha iyo wadamada iimaanaya shirkaasi maalgashiga Afrika in aanu ka qayb galno Puntland iibino doorka ay ka leedahay Soomaaliya iyo muhiimadda ay u leedahay madaxda aanu geyno fartinteeda ay gaarto way muhiimadda shirkaasi ka bacdina waa soo laama doona hadii la yiraahdo horumar badan ayaanu rajaynayna insha Allah aanu u talaabsano bilowgeedina ifafaalayaal badan socda iyo mashaariic badan wadanka socda wada socotaan bay tahay waa sii xoojinayna waxaan rajaynaynaa wadanka wadiin wajigiisu isbeddel dhab ah inuu ka muuqdo ilaahay idinka waan rajaynaynaa inuu guul ay kusoo dhammaan doonaan safarkayga Ethiopia iyo kan Ingiriiska labadaba aad aad baa mahadsantahay.